أنا أد أوغا مهدنقيا مناسبتان قيمها بدن حلكا كوري جينيان قدقي هوري لصعد كدستورك وقاميني سنة عبدي حسن عوالي وحان كان مهدنقيا الناس سيدا رنتي وناكسن أو دادكسن أو أي أسو دياريين رنتي حلو ريجينتا dastuurku runtii wuxuu soo maray geedi socod dheer laakiin waxaan ka soo bilaabaynaa markaan u yeelanay dastuurka hadda aan ku dhaqanno 2012 dawladdi xilliga jirtana ay ku meelgaarka ka baxday baarlamaanka sagaalad waxay qabteen shaqo muhiim ah iyo gudigii xilliga shaqada hayay ee abukaat xasan haaji maxamed abdulla saalax ay nagala joogan waxay soo gudbiyeen qabyo qoraal aan isleeyahay maalintii 2017 aad guddiga guddoonka doortay inaad la wareegteen guddiga hadda maanta xilka nagu wareejinaya ayaguna 5 sano lasoo dhaafay waxay qabteen shaqo muhiim ah waxay maanta nagu wareejiyeen oo aan halkan kula wareegnay qabyo qoraalkii labaad oo ah kii baarlamaanka sagaalaad sameeyey oo runtii aad looga sii shaqeeyey luqadiisa iyo afka soomaaligana lagu qoray luqadiisana la saxay waxaa kaloo la hormariyey oo aan meesha ka dheehan karnaa xafiiskii iyo xirfadii iyo mekanismkii dastuurka looga shaqeynayay oo ay ugu horeyso in xubnihii 2 aqal ay dhammaystirmeen 2017 shaqo fiican runtii oo xajmi leh oo aan isleeyahay waxaad ku guuleysan doontaan xubnihiina hadda shaqada la wareegay inaad dhammaystirtaan ayaad nagu wareejiseen aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waxaan idinkala wareegnay ribootkii sheegayay xafiiska iyo shaqaalaha iyo sekretariyeedka iyo qalabka waxaan idinkala wareegnay qabyo qoraalkii dhabta ahaa ee dastuurku meesha u marayay waxaa idinkala wareegnay heshiiskii hay-adaha dastuurka ka shaqeynayay igrig iyo wasaaradda iyo guddigeenna waxaa sidoo kale idinkala wareegnay ribootkii aad u gudbiseen baarlamaanka 10-aad intaasi waxay inaga saacidi doonaan inaan noo noqoto jaho aanu ka ogaa karno ka cabir qaadan karno oo nagu jaheyn doona meesha aanu socono waxaan ka mahadnaqayaa sida hufan oo aad runtii arrinkaa uga soo shaqeyseen anoo ku hadlaya magaca guddoonka iyo xubnaha la socodka sessionkan ama teramkan ka shaqeyn doona la socodka dastuurka waxaan idinkugu mahadnaqayaa shaqadaas runtii hufan waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoonka sharafta leh goobjoogga ka ah xilwareejintan muhiimka ah waxaan rajaynayaa inaan 4 sano kadib ama dhowr sano kadib sanad kadib ama 2 sano kadib inaanu geedi socodka dastuurka soo idlayn doono aanu soo gaarsiin doono meel aanu soo gaarsiino dastuur dhammaystiran oo ku dhaqan leh kadibna afti dadweyne loo qaadi doono waxaan guddoomiye hoosta ka hareeqay oo aan runtii aan xogogaal u noqonay caqabadaha jira ee aad maanta halkan ka sheegtay waxaan rajaynaynaa caqabadahaas in lala tacaalo nasiibna aanu yeelanno hawshaasi inay soo gebagabowdo waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka halkan jooga waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoonka si gaara aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waxaan idinka codsanaynaa cod si gaara dad guddiga hore ee ugu horreeyay guddoomiye cabdi iyo senator xuseen iyo abukaat burhaan iyo senator gaagaab oo runtii muddo kasoo shaqeynayay abukaat cabdalle iyo sucaadiya iyagu guddiyada nagula jiraan inaadan geedi socodka dastuurka halkaa ugu harina inaad shaqada nala sii wadaan inaad waayo aragnimadii iyo shaqada nuxurkeeda oo aad runtii xogogaal hoose u tihiin inaad si joogtaa aad nagala shaqaysaan aad iyo aad ayaa mahadsantihiin macmiil si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premium Wallet.
waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, taleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ku dambeeyeen lacagii kala duwanaay aad dirtay waqti kasta. App-ka Dirimiya Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarifka ee lacagaha kala duwan. Macmiil ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Dirimiya Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.